هدي أدمي وين تهاي وأتكال لي سيدارين لبدن على دحيس إن دح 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 حاد وموقت وعنقهم هاي دودا فدرالك يا حريرك دولة فدرالك يا جوال الله هلك ومريو إن يجوا ذك تهاي إن دح دح حاد كان غلطان وكعد الدارية وحندين دول مريا قرال كوبن meela qaar koodna waa ku halkan doona ee rag kale oo khubara ah oo banalka oo qaar kood baan badidood iga aqoon badan baa yaa buuxin doona wax iga dhimanaada su'aalahan waan ka wada waan wadaagi doonaa burburkii dawladdii ku dhismayd taliska kali talisnimada ee soomaaliyeed iyo dagaalkii ehliga ahaa ee ka dambeeyey wuxuu keenay in dib loogu noqdo hab qabiili ah iyo nidaam hoggaamiye kooxeedyo oo hormuud u noqday dagaaladii lagu hortay. Dagaaladaas dhibta dad iyo maal ay geysteen kasakow waxay xididada u siibeen wadaniyaddii iyo dowladdii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed, taasoo keentay in la is-aamini waayo oo beelihii dagaalame kala fogaadaan. Dadaal badan oo dowlad goboleedka igad iyo beesha caalamku isugu tageen iyo gogol nabadeedyo sanado qaatay oo Jabuuti iyo Kenya fidiyeen waxay keentay in dib loo yabyabo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaalka. Waxaa kaloo la qoray dastuurka qabyada ah oo aas-aas u noqday soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed. Raggii dastuurka qoray qaarkood caawa meesha inala fadhiyaan waa ammaan gooni ah oo Puntland. Doorashada habka federaaliga ma ahayn mid laab la kaca, bal waxaa loo arkay xalka keliya ee Soomaali laysugu hayn karo loogana fogaan karo hab kali talisnimo oo ahaa sababtii keentay burburkii Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan qormadan ku eegaynaa meesha uu marayo mashruuca federaalka, dastuurka iyo habka federaalka. In habka federaalku yahay furaha nabad u raadinta Soomaaliya waa mid muuqata, hordhacana waa ku soo xusnay. Muhiimadda la siiyey federaalkan waxaa u marag ah in qodobka koowaad iyo afraad si cad loogu qeexo oo ay weheliso in ku dhaqan la'aantiisu dambi tahay. Qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu oranayaa Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah leh gobolnimo dimuqraadi ah oo ku dhisan matalaadda dadweynaha loo dhan yahay oo ku salaysan nidaamka xisaabta badan iyo cadaalad bulshadeed. الله سبحانه وتعالى كسكو أود دم وحال شرعية أود دم وحال شعبك وحنا أقو استعمالي ستوصة يسكو أذيك سنة هذه سوو حسارتي سوى فرسن دستورك يشروع ده وحاربا إن قف أما قايبك ميدا بلشدة شاقة تقوبني من جمهورية فدرالك يا صوماليا أما أو أذيك ستوسيق قارة قوبني ماذا iyo midnimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa lagu mahadgudbaan. Qodobka afraad ee dastuurku wuxuu oranayaa shariicada kasoo dastuurka jamhuuriyadda federaalka waa sharciga dalka ugu sarreeya, isaga ayayna xukuumaddu u hoggaansamaysaa, wuxuuna hagayaa halabuurka iyo go'aanada siyaasadeed ee qaybaha dowladda oo dhan. Sharci kasta ama tallaabo maamul oo kasoo horjeeda dastuurka maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama talabada maamul si waafaqsan dastuurka. Inkastoo ay andarra tahay in dastuurkii la qoray 2009-kii uu weli qabyo yahay, haddana run ahaan wuxuu u taagan yahay meel wax laga bilaabi karo maadaama uu koobayo xeerinayo dhammaan arrimihii waaweynaa ee saldhigga u ahaa dowlad federaalka. Haddii lagu dhaqmana waxaa hubanti ah inuu horumar u horseedayo, taasoo ay marag u tahay guulihii ilaa hadda la gaaray. Xaaladda guud ee dalku maray, halkan markaan marayo intaanan qoraalka gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo laga yaabo inay iska caadifo tahay ka hor mariyo. Dalku dhaqaale iyo amni isku mid ma ahayn.
meelo nabad iyo maamul awood badan ka jiro oo Puntland ka mid tahay oo Soomaaliland ka mid tahay iyo meelo nabadeed oo adkaatay iyo meelo soo kabanaya marka isku xaalad ma ahayn laakiin haddana dalku ganacsi iyo isku socod wuu isku firaa dal kala go'go'an ma ahayn marka waxaan waxoogay ka taaban doonaa meesha hadda dalka xaalku marayo oo sidaan ka afeeftay laga yaabo in la dhihi karo amuusan ahayn dhexdhexaad ka ahayn iyadoo laga duulayo dastuurkan waxaa suura gashay dhismaha shan dowlad goboleed oo xubno ku ah ka ah federaalka iyo somalilan oo gooni isku taag goosatay dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalku waxay ka kooban yihiin dalkoo dhan waxaa kaloo suura galay in la dhiso golayaal shacbi iyo tiraba saddex jeer in la bedelo madaxweyneyaal si nabad ah oo demuqraadiyad ah waxaa haddaba ayaan dara ah in meeshii hore looga sii socon lahaa ay muuqato walaa xoog leh oo laga qabo in dib loo noqonayo mashruucii federaalkuna qarka la adlaado walaa caas wuxuu salka ku hayaa arrimo dhowr ah oo khatartooda wata kow ka gaabinta la dagaalanka argagixisada waxaa muuqata in dagaalkii argagixisada ku wajahnaa loo leexiyey duminta maamuleed goboleedyada iyo la dagaalanka mucaaradka rayidka ah iyo ciddii aan gurbaanka u tumin dowladda federaalka saddex musuqmaasuq aan horey loo arag waxaa shacabku u jeedaan in dhaqaale aada u fara badan oo ama horumarka dalka ama loo isticmaali lahaa ama argagixisada lagula dagaalami lahaa loo adeegsanayo burburinta iyo sandulaynta xubnaha dowladda sida gobollada iyo hay-adda sharci dejinta dhaqaalahaas oo badidiisu ka imaanaya dalka qatar oo sida loo isticmaalay aan cidiis weydiin saddex baalmarka dastuurka in dowlad goboleedyadii dastuuriga ahaa la burburiyo iyadoo la adeegsanayo awood ciidan iyo laaluush in loo diido shucuubta gobollada dalka inay doortaan madaxda dowlad goboleedyadooda si waafaqsan dastuurka qaranka laguna qasbo shakhsiyaad xukuumadda federaalku wadato in habdhaqan kalitiisnimo ah ka muuqdo madaxda federaalka iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah la weeraro mararka qaarkoodna ay dhacday inay dad ku dhintaan in shuruucdii taabanayay danaha dowlad goboleedyada oo ahayd in lagala tashado intaan baarlamaanka la geynin laga tallaabsado si aan dastuuri ahayn baarlamaanka loo geeyo xayiraadda jubbaland lagu soo rogay oo nuxurkeedu yahay in hawadii soomaaliya loo isticmaalo hub lagula dagaalamo maamul dastuuri ah oo xubinka federaalka iyo ciqaab muwaadinka soomaaliga qodobka xiga xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka waxaa lagu doodi karaa inuusan jirin xiriir macno leh oo ka dhexeeya xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowlad goboleedyadu waxay u kala qaybsan yihiin laba qaybood kuwo la sanduleeyey oo madaxdii dadku doorteen laga saaray madaxa xukuumadda federaalku wadatana ay hogaaminayaan kooxdaas waxay ku qasban yihiin inay u hogaansamaan madaxda federaalka iyo koox difaacanaysa xuquuqdooda dastuuriga ah oo raba in xiriirka xukuumadda federaalka ay la leeyihiin uu noqdo mid waafaqsan dastuurka kooxdaa horeen soo sheegnay waxaa ka mid ahaa waa inaan soo sheegay ahayd waxaa ka mid ah south west hirshabeelle iyo galmudug gobolka banaadir weli looma samaynin maqaamkiisa kuwa difaacanaya dastuurka oo raba inay xiriirku ahaado mid dastuurka ku dhisan waxaa ka mid ah puntland oo ah hooyadii federaalka oo aan xiriir la taaban kara la lahayn xukuumadda federaalka jubbaland iyo xukuumadda federaalka xiriirka ka dhexeeya waa mid colaadeed xukuumadda federaalka oo ku guuldaraysay inay xukunka u dhiibto musharax ay wadato waxay diidan yihiin aqoonsiga hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland waase u tabarlaayay somalilan oo ahayd in lagala xaajoodo gooni isutaagga
وحد الحياة أما وضع شقينا لما لها حكومة فيدرالك في رقارة حرير كحماضي حكومة فيدرالك الدولة قبل يدو وحو السبب سنية موقف كمدح هذا غصة رئيسة حكومة فيدرالك وإلى انتي لدورتي سيدة بن يسيدة صاحبة أبوها والقلي ويقيد هبك فيدرالك يسون ولا انت هبك لتلسنماء انت تبرت أسامح له تنوح آهور تاقن شعبية يدولة قبل يديده أهربو إن الرعا حبك فيدرالك وآهكن كلية يلقوه الشيء هدان لو أود شاقن تسالوين كأبوة وين فيدرال دي نماذا ملاحظة حكومة فيدرالك وحكم ده كو كلا درستي قوليه ودا تشيغا ملاحظة سرع ليدرشيب فورم كي لقوه قامين يدالك سي ودا جرع وآي حك... حبناك أحيان ملاحظة فدرالك يكون دولة قبل يديده لبا ردد دي هو قاميه روح داقة هاي بارلمان كا هي محكمة دساري صدح إن بارلمان كا هي محكمة دساري اللي هو ديبو مدحق عن كرميسة ومدحوينه الرئيس الوزارة هو تان قضب كحيدة اسكو ميلان كا أود شرع دشنتا يتنفلنت طلاب طلابو تلمان واح ربيتانك كل تلسنمو إما لحظة وصل رئيسة حكومة فدرالك وحي أهيد إن سي انقلابة أي أريدان هجانك بارلمانك وحاقلو قلها وسير هذا القدري حل دبانا آد أبداً واللغو أمري إن حكومة النقدين كريم وحاسدو كالبنوي انديرادة لوقري حل دبانا بدن سي أي نعمليان النقدان تاني وحي كانتي اسكو ميلانك لبدا أودود الدولة ده وحانا ماشا كبحضي كالنتي بارلمانك كلها كرميريد حكومة يهو بنتا كرنقان كالدستورك حقيقة لديني كرين وين بارلمانك هاد جرا وحبا كدوانين كي حلقي كان المحامل سياد بحي ازعبوينها وحاشكي لآنا ان وحا الله لي وحمد حوينها مرهيس الوساره اي روان اد سؤالك كيني كرتا اين كرين حتى حدي اي دستورك كرم ورسمتا تبار حماك ايمان ايسا ان اندلك دعانتكو هينين يا إني سومالي ذا كؤذكته أقبل ذا حكم كل تلسا مركله أي كلية كهر تاجن ماذا حد هذا شرته إنه دلكم نقوله كلي كتلس خبك فدرال كان داقة دلقتور دورك بيش عالمك مددي دريد أي سوق عكوفة يسدي ويجري لده دولة سومالية بيش عالمك يا ولد كإجد وحيكل هايين دور مقوله ها هاتو تاجيري دقالي اما اسكو كيني دكو حاها استيدن اما كو عذاب انتا كو نقا كالدستورك دور كازو انتا بدن واتي كعان مروتشيس ملاحظة سري مركي اي كب بايران تبتي لقوه الشيي اما كم ارميران قبشاد دورشوين كي لمدهي هدبا الى انتي لدورتي ملاحوين محمد عبدالله فرماتشو دور كي بايش عالم كو حون لقضي ميد ميدة انا نقول هل بنا صوت وامح إنك سواء مضانتهي إن لا يسلق ياسو وحيانيك إيقو موقتا إن السببو يهين دور الرموت سيبا إيقاد إيا مرايكنك دور الشيدي مدحوين ترام وحي هوسو لكتي مهمة دي أفريكا قودهان كارهان الصوماليا سفارة دا مرايكنكو أن مددر لهين سفير وحي قريه قر لآنبا وتاقيريسا حكومة دا فيدرالكا عالم كنا دبهان مرايكنكا كمهرم هذا اسبدل كإيتوبيا وهي سبدون كإيجاد كدعي يهشيسكي رئيس الوزراء إيتوبيا مدحوينها إريتريا مدحوينها صوماليا اسكو دركا هونكا وحويقي دور كإيجاد